waxaa si weyn looga dareemayaa qaar ka mid a wasaaradaha Soomaaliland u diyaargarowga xuska sanad guuradii 72-aad ee kasoo wareegtay maalintii Soomaaliland soo noqotay madax bannaanideeda ee xuska 18-ka May. Sidoo kalena waxaa xalay telefishinka madaxa bannaan ee badda Cas uu booqday wasaaradaha Soomaaliland ee u diyaargaroobay maalinta xuska qarannimada Soomaaliland ee fuliyey go'aankii ay soo saareen guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee uu horkaxay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylixii. Wasaaradaha uu calanka Soomaaliland ka dul ifayay islamarkaana sameeyey farshaxanno ay ku dhanyeen saddexda midab uu ka kooban yahay calanka Soomaaliland. Wasaaradahani waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, wasaaradda maaliyadda Soomaaliland, wasaaradda cadaaladda Soomaaliland, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha Soomaaliland iyo madaxtooyada qaranka Soomaaliland. Dhanka kalena waxaan diyaargarowga xuska 18-ka May aanu ka muuqani wasaaradahani wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland, wasaaradda deegaanka Soomaaliland, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland, wasaaradda biyaha Soomaaliland, wasaaradda diinta iyo uqaafta Soomaaliland. Iyadoo ay ka harsantay muddo shan cisho ah maalintii loo qorsheeyey in la xuso xuska sanad guuradii 72-aad ee qarannimada Soomaaliland ee 18-ka May oo loo asteeyey 15-ka May, horena loogu soo dhigay bishii barakaysnada ee Rabadaan oo inagu soo foodle. Asma Maxamed Abokor, Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.